guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa degmada Ciilefeen maanta ku dhaariyay beelihii hore dirtu ugu dhaxmartay degmada Ciilefeen iyo deegaamada hoos yimaada waxana dhaartaasi goojo ka ahaa guddiga dhexdhexaadinta xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliland iyo xuriyaasha labadani arda sidoo kale waxa labada dhinac loo kala qaaday aaska Allah u naxariistay dadkii hore ugu kala dhintay dagaaladaasi oo horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale qaar ka mid ah salaadinta waaweyn ee Soomaaliland laba bilood iyo 10 habeen waxaanu ka shaqeynayna inta maanta qabsoontay waxaan uga mahadnaqaynaa waayeelada dhammaantood haday yihiin mid gurmadka xagga hore ka yimi iyo haduu yahay mid xagga dambe ka yimi laba meelood ba dhaarti maanta dhacday dhaari hore kaga duwan tahay waliyudum la dhaariyay ma soo marin waliyudumkii baa la isu dhaariyay ninkii wax ka dhinteen nabadgelyada inuu qaatay isla markaana inaanu aarsanayn baa laga dhaariyay mid labaadna way kaga duwan tahay guddiyada xidhayaasha iyo guddiyada guud ee ka garnaqaysa intuba waa dadkii ehelka u ahaa arrintan reeraha halkan ku dagaalamaya laba kelmadood baa ka furan oo mid waa nabadda qaadateen adkeeya kana dhabeeya yaana inaan ugu soo noqon mid labaadna waa guddiyadu khaladka halka ka dhacay iyo eedda halka ka dhacday iyo dhibaatada qaybtiina leedihiin qaybtiina waxa u leedihiin mashaqooyinka waxa soo celceliya ee ay u soo noqnoqotaa waa dad ka badan dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 50 aan waxba lagu kala qaadan waxyaabaha soo celcelinaya koobay ka ahayd waa wixii aad qaadateen waa wixii aad ka ballan qaadeen hoolka laftiisa ka sheegteen wixii aad halkaa ka sheegteen ma idin rumayn doorka xukuumad ahaan anoo ka wakiil madaxweynaha qaranka arinta xoogaanu saareynaa awoodaanu saareynaa beelood wax karadkood iyo cuqaashooda waxaan leenahay samir ogaada samir ogaada waa dabacsanaada waayeelka ay wax garadka dhexdiina ku jira ee idin garnaqaya ee hawshiina geli doona u dabacsanaada xarkahana hagiijinina ee dabciya si ay nabaddu u xidhanto ficil la ku daro ilaaliya nabadgelyada waxa la doonayaa war maanta inay ka duwanaato tii hore inay ka duwanaato oo qalbi wanaagsan ay isula marka imaka sidii ahaan jirteen ay isula dhexmartaan oo magaalada ku furataan oo deegaamadii ku wada furtaan oo dadku isku wada dhexmaro waynu wada joognaa dib baynu sii dardaarmi doonaa laakiin waxaan ku soo ururinayaa war nabadda maanta waxa la doonayaa nabad inaynu kar kun sheegno waxa la doonayaa inay noo guntanto waxa la doonayaa ka wada shaqeyno waxa la doonayaa isku soo dhawaano waxa la doonayaa halkan anagu waxaan u sii fadhii doonaa inaan hadalka la isku xagnin la isku soo dhaweeyo si xusu dhawaadaan marka waxaan qof walba kula talinayaa in hawlaha mar walba la fududeeyo dhibaatoduna waa iman doontaa in xeer laga lahaado oo wixii dhinta ila dad waa dhiman doonaa oo dadku meesha dad ku wada noole aan qofkii dhintaba markaa la isku yaacin taas waa talawi waliba dii qofku hadduu gardarra ku dartana waa ka sii darayahay ku dhint ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu alla nabadda inuu adkeeyo bugeyna burqad inuu alla isu mariyo maanta inay qaadanto kala qaybsanaantii maanta waa dhinaca uba la isaga gudbaa alla bariga la shubaa shaaha shuba dadka soo dhaweeya ducada inoo badiya fariintana gaadhsiiya meel kas magaaladana fura meheraduu ha inoo furmeen dadku ha isu soo dhawaadeen ilaahay shuushoo bax sharow guur khayro loogu hobaa la odhan jiray ilaahay intaasba ha inagu asturo waa inuna ducaynaynaa dadka halkaa isaga yimi ummaddu waa markhaati dadku shahaaday yihiin war markhaati baa maanta meeloo yahay halkaasaa la joogaa ilaahay khayr iyo jasaay ha ka siiyo meesha ceebta inaga ilaaliya dabadaynta maanta halkaa ka dhacday Ciilefeen waxaan leenahay jasaakallah jasaakallah mid waa dardaaran oo reer Ciilefeen waxaan leenahay mar dambe yaa laydu ku soo noqonay nabadda maanta aad xidhateen eed kitaabka gacanta ku saarteen xajiya baan leenahay sidaa kitaabka kaga dhabeeya waxaan noo qabsoomay dadkii waa la dhaariyay uqaashii waa la dhaariyay weliyadunyadii waa la dhaariyay aasaskii waa loo kala qaaday si fiican ayuu dhacay inta dhibanna waa la dhamay Darsmacruuf CBTV.
دمدي عيلة فين قبل كسنة. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادة المالية سيدة ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تايت بانجي غف إيادة جاسين تا أكو سورت قرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيت. وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.